afar qof oo rayid ayaa ku dhintay, dhowr qof oo kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay degmada Hoodan ee gobolka Banaadir. Goob joogayaal ka warramay sida qarax uu dhacay ayaa sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen hooyo iyo cunugeeda ay dhashay oo saarnaa mooto bajaajta uu qaraxu qabsaday. Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdixafiid. Qarax baa wuxuu ka dhacay jaamacadda horteeda Cabdiqaasim, jaamacadda Almaas agteeda. Kulleyani meeshaan ku jiray qarax aad buu u xooganaa. Ilaahay waxaan annaga nagu meeyeyni, waa naga sii jeeday oo dhinaca isbitaalku ku sii jeeday qaraxa. Markii saa uu qarax u dhacay banaanka aan u soo baxay, waxaan arkay wiil bajaajla ah oo madax ka go'ay oo meesha yaalla, gabar la sii wado iyo yar kaloo dhaawaca oo jaamacadda erideeda soo galay, kadibna bajaaj raacay oo hore loo sii qaaday. Shan saac iyo toddoba daqiiqo meelahaas ay ahayd. Qarax aad buu u xooganaa, laakiin waxa waaye saameyntiisa annaga Ilaahay dhinacu naga mariyey. Kulli saad meesha kaga jeedaanba waxa waaye firirkiisa. Dhimashadani waxaan dhihi ku arkay hal wiil oo bajaajla ah oo madax ka go'ay iyo canug yar, gabar yar, gabar oo waxa waaye oo gabar meel dhexaad ahna waa la sii waday oo hore shacabkaas sii qaaday. Tirada guud waxa waaye dhimashada laba qof aanay arkay, tirada guud dhimashada iyo yar kaloo dhaawaca. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa ku dhow madaxtooyadii hore Cabdisalaam Qaasim, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Wararka qaar la helay ayaa sheegaya in qaraxaasi lala damacsanaa gaadhi ay wateen ciidamada dowladda, balse ay qaraxaasi ka nabadgaleen taasi oo galaaftay mooto bajaaj ay dad rayidi saarnaayeen. Maxamed Adaseed, Saab TV, magaalada Muqdisho. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.